السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة وحن دوني يا إنا وحير كيرا هذا جيت كان إذي موضة سيجار أه مريهيسا وحيابها اللي يديك سدو ميلها وكبحوه إيو وحيابها اللي غير عاف ماذا هامب هورتا ديگان كان وحا لغو مقعابا دبقر إيو وحي ودا حيسا تولوينك عليالو إيا جنبري oo ka tirsan maamulka degmada Boq ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dalka kaliya ee uu geedkani ka baxo. Waxa uu si gaar ah uga baxaa gobolada Mudug, Doolo, Hiiraan, Galgaduud iyo Togdheer. Magaca geedkan waa geedka gudda ama gud. Miraha iyo iniinaha uu soo saaro marka uu qaangaarana waxa loo yaqaanaa yicib ama jicib. Soomaalida degta gobolada Mudug iyo Doolo erayga yicib ay u yaqaanaan halka iyo Galgaduud iyo Hiiraan marka tagtana waxa loo yaqaan magaca jicib marka geed ahaan waa isku mid oo waa gud laakiin mirihii uu soo saaray ayaa dadkaasna magaca u yaqaanaan kuwana magaca u yaqaanaan waana isku mid labada magacba hal geedba sheegayaan. Sidoo kale magacyada qalaad ee geedkan loo yaqaan marka laga soo tago afkeena hooyo waxaa ka mid ah yehebnat, yeheb, yeb, heb, yeeh, yeeb iyo yeheb. Geedkani qarniyo badan ayay reer guuraaga Soomaaliyeed yaqaaneen oo ay isticmaali jireen balse sanadkii 1817-kii oo hadda laga joogo muddo 152 sano ah ayaa nin sahmiye ah oo dalka Talyaaniga u dhashay oo lagu magacaabi jiray Luigi Rubeci Brichetti ayaa ogaaday jiritaanka geedkan isaga oo dhulkaas gumaystihii Talyaaniga u sahminayay. Saynisyahanadii reer galbeedkuna markii ay geedkan daraaseeyeen wax la noocana ay ka waayeen dunida kale waxay siiyeen magac jinsiyadka ama generic name-ka Cordyceps edulis. Miraha yicibka waxaa la cuni karaa iyaga oo la qalajiyay ama la kariyay ama iyaga oo la dubay ama iyaga oo cayriin. Waa miro macaan oo nafaqo leh. Waxa ay hodan ku yihiin borotiinno, karbohaydraytyo, dufan, sokor, macdanaha ay ka mid yihiin sodium, potassium, phosphorus iyo in yar oo calcium iyo magnesium ah. Dadka yaqaana aad ayay u jecel yihiin. Waa tii ay ku mahmaahi jireen fadhi iyo fuud yicibeed laysla waah. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa muujinaya in miraha yicibka ay daawo u yihiin dhowr cudur oo ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka aadanaha iyo sidoo kale cudurka loo yaqaano animiyada ama dhiigyarida. Geedka gudda waxa kale oo loo adeegsadaa dhismaha guryaha iyo sidoo kale dhismaha xeryaha xoolaha. Sababtuna waxa weeyaan geedkan waxa uu adkaysi u leeyahay cayayaanada dhirta cuna sida aboorka. Geedka gudda waxa uu ka mid yahay dhirta ay xooluhu daaqaan gaar ahaan xilliga abaarta. Waxyaabaha kale ee geedkan loo adeegsado marka laga yimaado in mirihiisa la cuno. Dhismaha xeryaha iyo guryahana laga soo tago waxaa kaloo ka mid ah way fara badan yihiin laakiin waxyaabaha kale oo la caddeeyey in loo adeegsan karo ama ilaa haddaba loo adeegsado waxaa ka mid ah 1. Shaaha la cabbo ayaa laga samaysan karaa caleemaha geedkan gudda ama sidaasi la mid ah sharaab ayaa laga samaysan karaa fuudka miraha marka la kariyo. Saabuun ayaa laga samaysan karaa saliidda geedkan waa saabuun haddii lagu mayrto ama lagu qubaysto. Sidoo kale midabka casaanka ah ee caleemaha gudda waxaa loo adeegsan karaa in wax lagu midabeeyo. Waxa kaloo ka mid ah cayayaan dile ama insecticide waxa loo yaqaano ama cayayaan kale cayriya ahaan ayaa loo adeegsan karaa caleemaha geedkan marka ay qoyan yihiin gaar ahaan kanaacada iyo daqsiga. Ugu dambeyntiina qoryaha geedkan waxaa loo adeegsan karaa xaabo wax lagu karsado.